السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا مان جرافيكيس سيدان مركز كسو aragtayba maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaan video animation sida shaashada hortaada kaaga muuqataba yacni casharkeena sambalkiisu sidan buu u ekaan doonaa ababa mawduuca maanta wuxuu u ekaan doonaa qaabka shaashada hortaada kaaga muuqata haddaba kulli waxay isweydiin doontaa yacni maxaan ku sameynay muuqaalkan hortiina idinka muuqda ee animationka waxaan ku sameynay waa yacni Canva maaha Adobe After Effects ee waa Canva haddaba qaabkan u adeegsanay iyo qaabkan u isticmaalnaba insha Allah ta'ala waan bilaabi doonaa haddii aad tahay koowaad soo booqatay channelkeena fadlan subscribe noode qaybta faalooyinkeena ugu reeb wixii aad yacni u baahan tahay inaan ka soo sameyno muuqaalo sidoo kale ardayda u baahan barashada graphic design video editing iyo computerka waxaan qaadanaynaa koorsooyin ugu bixin doonaa shahaado dibloma ah oo free ah shahaadooyinku dhammaantoodba free aanu ka dhignay qaybta diblomada fadlan si aad warbixin buuxda heshid qaybta descriptionka numberka WhatsApp-ka yaala nagala soo xiriir aba soo booqo page Facebook Maan Academy oo halkaasi nagala soo xiriir ugu horreyn waxaan soo furan doonaa browserkeena yacni Google-keena ayaan soo furan doonaa sida caadiyahanta waxaan soo furan doonaa website-ka Canva okay haddii aad u baahan tahay barashada Canva oo dhammaystiran qaybta YouTube-ka hadda aad iga daawanayso qaybta playlist-ga tag waxaana yacni booqataa folder-ka ay ku qoran tahay barashada Canva okay waxa ku jira 10 ilaa 13 oo ku saabsan Canva intaas hadda soo fahamtay insha Allah wax badan ayaa ku bixi doona haddaba interface-ka koobaad ee Canva markuu sidan ku soo qaabilo waxaan rabnaa inaan maanta sameyno yacni muuqaal animator ugu horreyn laba hab aynu sameyn doonaa qaybtan halkan hoose kaaga muuqda ee ku qoran tahay video qaybtan dhexe waxa kugu qoran wax loo yaqaan play with video amba create bag labada midba waad ku dhufan doontaa aba waxaad tagi doontaa qaybta waxay ku qoran tahay design oo waxaad soo furan doontaa yacni halkan yacni waxaad soo furan doontaa qaybtan photos and video kan ugu sarreeya ku qoran tahay video editing-ka ayaad ku dhufan doontaa video editing markaad ku dhufato wuxuu ku keeni doonaa tablet-kan aba page-kan cusub ayuu ku keeni doonaa page-kan markuu dabcan sidan inoo keeno halkanna waxay noo soo bixi doonaa meel ay ku qoran tahay dabcan free online video editing okay waxaan ka xulan doonaa yacni halkay ku qoran tahay edit video oo halkan ah aan ka xulan doonaa insha Allah okay markaan click siino dabcan hadda wuxuu geyn doonaa barxadii amba goobtii aynu shaqadeena ku qabsan lahayn yani waxaan ka wadaa qaybtii aynu yani muuqaalkeena ku edit gareyn lahayn ayuu dabcan keeni doonaa okay qaybta markuu ina keeno waxaan baran doonaa ardayow toolska habka loo adeegsanayo macluumaadkaas oo dhan kulay si koob ahaan u sharxaya anigu oo mar labadan kugu celiya haddii aad u baahan tahay barashada Canva oo dhammaystiran isla hadda YouTube-ka diga daawanayso qaybta playlist-ga folder-ka ay ku qoran tahay barashada Canva ka soo daawo okay hadda waxaan sameysanay edit video oo yacni waxaan soo gashanay barxad cusub yacni waa new sequence yacni waa qayb cusub oo loogu talagalay in anagu aan wax ku qabanno ma aha muuqaal diyaarsan ma sameysanayno yacni muuqaal inagu aan create gareynayno weeyaan okay haddaba muuqaalkeenan haddii aan ku noqonno sample-ka sida hortaada kaaga muuqataba muuqaalkan wuxuu ka kooban yahay u fiirso waa laba shape iyo tags iyo logooyinka Illustrator iyo Adobe After Effects waxa jeeda Adobe Photoshop iyo sawirkan iyo loogada intaas oo kaliya ayuu ka kooban yahay haddaba waxaanu isku dayi doonaa in aynu nimaadno Canva ugu horreyn waxaanu soo gashan doonaa element intaan tagno shape haddaba qaybtan toolska ee halkan waxa kugu taala tool loo yaqaan magaciisa elements waxay noogu jira yacni waa qaybo muhiim ah waxbaad ka baari kartaa yacni everything wax walba waad ka heli kartaa kaliya tan waxaan u baahanahay imika rectangle yacni ayaan u baahanahay xoogaha rounded ku jiro hareeraha ka soo yaran laaban kan baynu qaadanaynaa click baan siinayaa dabcan markaan click siiyo okay angliskan ayuu siin doonaa kulli haddii aad arki weydo qaybtan oo zoom-ta soo dhaweyso muuqaalka okay si aad u aragto yacni hareerahan anglis buu siin doonaa angaliskaasan hareeraha hoos u soo jiidi marna kor u jiidi doonaa okay ilaa inahaasan ka dhigi doonaa dabcan okay inahaas marka aynu sameyno waxaad aragtaa calaamadda afarta geeska waxay noo saamaxaysaa in muuqaalkeena aan hoos amba kor u qaadqaadano ay moving ku sameyno okay halkan hoosaan keeni doonaa haddaba waxaad aragtaa midabkii waa midab kale haddaba si aan midabka u maamulano waxaan tegi doonaa qaybtan toolska qaybtay ku qoran tahay toolka loo yaqaano
uploadsku waa meesha laga soo gashado sawirada muuqaalada waxaad u baahan tahay ee kugu jira gudaha computerka amba gudaha mobilkaaga marba kaad ku sameynayso. Okay, uploads baan tegi doonaa. Halkan loogan kasoo qaadan doona loogada akademiyada. Markaad haddaba aad soo gelinayso barxadda designka kaliya tan loogada baad click siinaysaa, automatically waxay imanaysaa qaybtan. Okay, haddaba dabcan ardayow sababtan loogada soo qaadanaya wax kale ma aha, waa inaan colorka match gareeyo, waa inaan colorka ka qaato ayma loogada soo qaadanaya. Yacni colorka ka qaato, yacni maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa shape-kan baan rabaa inaan colorka loogada mid u eg aan sameeyo. haddii company ambaba goob yacni waxbarasho amba company brand namekiisa mar walba aad adeegsanayso color buu leeyahay. colorkaasaa guidelinska designka aad raacaysa uu noqon doonaa mar walba ardayo. waxaan tegi doonaa markaan shape-ka doorano qaybtan halkan sare ku qoran color, kadib halkan hoose waxa kuu soo geli doona photo colorska. yacni wax kasta oo designka halkan inoo yaala photo ku jira. iminka keliyaata loogadaasuma wax photo inoogu jira. loogada footada colorka ugu horeeya waa colorka ay ku samaysantahay. keliyaata colorkaasumaan click siinaya, automatically iminka waxaa lay image gareeyay colorkii loogadayda. haddaba shape-ka inoo dooran dabcan waxaan tegi doonaa qaybtan sare, menuga sare waxaan ka dooran doonaa halka ay ku qoran tahay animate. wuxuu soo saari doonaa qayb fara badan oo u kala baxda basic iyo muxuu ahaaye qaybo kale oo iskugu dhex jira oo motion effect iyo waxyaabaha noocaas ah leh. tusaale ahaan kale imika halkan doorto oo kan aan doorto fiirso, hadda kan doorto fiirso. Okay, wuxuu sameynayaa yacni moving buu sameynayaa. waad aragtaa filaya. Okay, kaasi saas oo noqonaya. marka waxaan fulanaynaa mid xoogaha aan moodidino halka hoose ka soo baxayo kale. Okay, mid ku habboon ayaan fulanaynaa dabcan inagoo waqtiga ilaalinayna kan baad moodaa inuu kusoo yara baxayo. Okay, kan baynu ka dhiganaynaa. Okay, loogadana waan dooranayaa. loogada markaan doorto iyadana waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay animate. kadib animate markaan click siiyo iyadana kan baan ka dhigayaa saahan oo kale kaas xoogaa wax soo yara boodaya oo kale. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa qaybta elementskan ku noqon doonaa. waxaana soo qaadi doonaa shape-ka yacni rectangle-ka roundel-ka hareeraha ka ah. kadib markaan click siiyo xoogaha halkan buu soo gelaya, waan yareyn doonaa anoo hareeraha maamulaya. Okay, dabcan halkan baan keeni doonaa markaa. Okay, intaasi marka halkan aan keeno. Okay, xoogaha waliba halkan aan yareeyo. Okay, meelaha markaan keeno waxaan tegi doonaa qaybta tagas ay ku qoran tahay halkan toolskayga. waxaan dooran doonaa tagaska click markaan siiyo. halkan waxaan ku qori doonaa qoraal. Okay, master grassmas ka qoran doonaa. kadibna hareeraha haddii ay fartu saa kaa noqoto ardayo mar walba. Okay, isku day. Okay, sidan lagu soo jiid kadibna hareeraha san uga soo yaree. Very simple oo intaaba. Okay, kadibna calaamadda moving ka dul tag. Very simple oo intaaba. mar labaad haddana tagaska click ma siin doonaa. halkan waxaan ku qori doonaa intaan tagaska sidan u weyneeyo dabcan waxaan ku qori doonaa graphic enter baan odhan doonaa. halkan hoosena design baan ku qori doonaa. iminka waxaad aragtaa tagaskayga amba qoraalkaygu aad buu kala fog yahay. marka hore double click ma siin doonaa tagaskayga oon highlight gareysan doonaa. kadib waxaan tegi doonaa saddexdan calaamadood qaybta loo yaqaano yacni qaybtan waxa lagu talagalay in yacni seeska dan af Soomaali ku yara sheego. yacni waxaad aragtaa halkan space baa u dhaxeeya yacni labada graphic iyo design dhexdooda waxa u dhaxeeya space-kaas aan u yareyno halkan bay soo furan doonaa. qaybtan baan iman doonaa yacni spacing-ka tiradaasaan click siinaya. kadib halkan baan usoo wadaya gadaa dhinacan usoo celinaya. kadib farteeda waxaa aragtaa in laisku keenaya. dad dhinacan u jeedana waa la kala fogeynaya. Okay, 90% af Soomaali ku sheegan doonayaa si aad u fahantaan. Okay, marka qaybtana waa letter, qaybtana waa line. line-ku waa anwaa inta u dhaxaysa space-ka dhexda u dhaxeeya. marka mar walba waxaad maamulan doontaa yacni space-kaas. Okay, inaad fahantaan rajeynaya. kadib xoogaha waan yara weyneyn doonaa anoo hareerahan soo jiidaya tagaskayga. Okay, markaad doonaysa inaad qaado tagaskaaga waxaad aragtaa halkan markaan keeno calaamad afar geesa laga sameynayaa. kadib halkan baan keensan doonaa. Okay, haddaba farta intan graphic waan keligeed highlight gareyn doonaa. waxaan tegi doonaa halka calaamadda xarafta ee colorka ku hoos sawran yahay waxa loo yaqaanaa tagas color. waxaan xulan doonaa colorkan yellowga. kan hoosena waxaan ka dhigi doonaa designkana blue baan ka dhigi doonaa. keliyaata baan tegi doonaa tagas color.
isha yar baan soo furi doonaa oo add new color magaceeda loo yaqaano qaybtan blue baan iman doonaa ilaa meelahan baan ka dhigi doonaa marka inahaasi marka aan sameeyo aan tagaskaygii meelaha ka dhigto waxaan tegi doonaa tagaskaygii animate baan tegi doonaa isagoo ii dooran yahay halkan hoosaan iman doonaa waxaanan gashan doonaa animation amba animate ayaan gashan doonaa okay kaasaan ka dhiganayaa waxba waqtigiyo naga dhicin waxaan dooranayaa kan animate baan tegi doonaa haddana markaan doorto masterka isagana waxaan ka dhigi doonaa dabcan okay isagana okay kaasaa yara boodboodayaan ka dhigayaa kadib shapekaan dooranayaa isagana shapeka markan isagana aan doorto isagana animate baan tegi doonaa isagana waxaan ku sameyn doonaa un animation ayaan isagana ku sameyn doonaa okay u fiirso okay isagana animate baan ku sameyn doonaa marka animation markaan ku sameeyo isaga kan saraan isaga dooran doonaa okay okay very simple haddaba waxaan soo qaadan doonaa hadda qaybta element baan tegi doonaa halkan sawiraanta waxaan ku qori doonaa un yacni computer yacni okay computer animate baan iskaga qoran doonaa okay okay intaa markaan sameeyo halkan waxay soo geli doonaa sawiraan fara badan qaybta waxaan dooran doonaa si all ku qoran tahay halkan waxay soo geli doonaa sawiraan computer oo yacni movie sameynaya dhaqdhaqaaq sameynaya yacni waxaa aragtay inay dhaqdhaqaaqayaan markaa kan baan click siinaya kaa markaan click siiyo ifan xaggan baan iska soo dhigan doonaa ilaa halkan hareerahan kasoo weyneyn doonaa haddii aan u baahanahay imika waxaad aragtaa in uu dhaqdhaqaaq sameynayo sawirkan aan soo gashaday haddii aan zoom idhaago fiirso dhaqdhaqaaq buu sameynaya okay okay haddaba waxaan rabaa in aan kareerkan ay gabadhu xidhan tahay iyo madaxaasba inaan ka dhigo midabka loogada halkan markaan doorto designka aan soo gashaday computerka waxaan tegi doonaa qaybtan colorska ee colorka yellowga kadib colorkii loogadu baan match gareyn doonaa automatically sidaasaa colorkii laga bedelay haddaan u baahanay kan kale blue gaar waxaan ka dhigi doonaa kan isagana waan bedeli karaa very simple labadii color oo designka ka koobnaa ayaan saa ugu bedelay waana very simple inaad ila fahantaan rajeynaya okay haddana waxaan tegi doonaa qaybta ugu dambeyso ah uploadiska waxaana soo qaadan doonaa loogada photoshopka kaliya markaan siiyo loogada photoshopka waan soo yareyn doonaa marka okay ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa halkan baanan keeni doonaa okay okay meelahan baan markaa keeni doonaa si aan usoo waaweyneeyo okay halkan iisoo dhig okay kadib animation tag kadibna waxaan ku sameyn doonaa yacni animate baan ku sameyn doonaa very simple okay waxaa ku noqon doonaa upload waxaana soo qaadi doonaa loogada Adobe Illustrator iyadana dabcan waan soo yareyn doonaa halkan baanan keeni doonaa intaan yareeyo xoogaha okay iyadana sidoo kale animate ayaan ku sameyn doonaa u yara fiirso okay okay iyadana aan doorto kaliyaata waxaan dooranayaa qaybta animate kaliyaata iyadana midkaasaan iska dooranaya haddaba ugu dambeyn sawirkan ay soo gashanay isagana aan dooranno kadibna animate isagana aan ku sameyno isagana kaasaan ku sameynayna hadda bal markaan bare yidhaahdo muuqaalkeenii u yara fiirsadana okay muuqaalkeenii si yaro qurux badan ayaan animate ugu sameynay waxaanad moodaa muuqaal aan Adobe After Effects ku sameynay okay insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ay idiin baxeen ay xirfadan idinka baxeen kaliyaata waxaad aragtaa muuqaal yaro qurux badan oo animation ayna sameysanay insha Allah tacaala waad sameyn kartaa muuqaalo kuwan kasii qurux badan haddii aad fahanto Canva waqtigan lagu jiro waxa loo guuraya xilligii AI-da oo laga sii guuraya xilliga software-da waaweyn la adeegsanayay kaliyaata waxa adeegsan doona software-da waaweyn sida shirkadda Adobe software-da waxa adeegsan doona kompaniyada daabacadaha production-nada telefishinada ayuunbay ku sii hari doonaan waxa loo yaqaano software-da laakiin marka la joogo social media waxa la adeegsan doona video editing-nada waxa loo yaqaano CapCut waxa la adeegsan doona waxa loo yaqaano yacni Canva waxa la adeegsan doona software-da faraha badan leh pixelaad waxyaalahaas oo dhan baa la adeegsan doonaa way ka feature fiican yihiin marka laga hadlayo shirkadda Adobe software-dani sababa jira awgood xitaa waxaa la sheegi doonaa macluumaad ku saabsan la soo wadaa in shirkadaha xitaa Bollywood iyo Hollywood ay la wareegi doonaan yacni software-dan ay ka dhigi doonaan features wanaagsan marka insha Allah tacaala computer ahaana ardayda badankooda culays bay la kulmaan markay shirkadda Adobe isticmaalayaan haddii Photoshop noqoto iyo haddii noqoto Adobe Illustrator iyo haddii ay noqotoba Adobe Premiere
waa muhiim waana waxyaabo arfaasira oo qof kasta u baahan yahay laakiin haddana waxaan u jeedaa qofka computerkiisa aanu awood hayn waxa fiican inuu xirfadahan barto inta aanu haysan Adobe Photoshop iyo Adobe Premiere kuwan kale ku sii meel gaari doona aad baan idin salaamayaa